galo walba inuu goonigiisa u shaqeeyo. Waxaas loo sameeyey laba golo. Waxa loo sameeyey waa golo kasta inuu goonigiisa u shaqeeya oo aan isku fikir noqonin oo aan isaxna. Marka labada golo keliya waa markii madaxweynaha la dooranayo iyo markii tasuurka wax laga bedelayo unbay kulmi karaan oo ay muxuu ahay wada shaqayn yeelan karaan. Inta kale laba hay-adood waaye inay issaxaan ayaa loogu talagalay. Waxaa intaas ka dheer oo maanta halkan ka dhacay waxaa la sheegay muxuu ahay xeer hoosaad inay wax laga bedelayo. Xeer hoosaad baarlamaanka aqalka sarena xeer hoosaada u leeyahay. Kan muxuu ahay meesha la yiraahdo golaha shacabkana xeer hoosaada u leeyahay. Isku xeer hoosaad ma nihi. Waxaa keliya la rabaa waxa weeye xeer hoosaadka inuu waafaqo dastuurka. Khaladka marka guddoonkii oo aan experience lahayn iyo dad dan leeyah oo doonaya inay dantooda ka fushidaan ayaa meesha soo galay. For example, waxay sheegeen doorashada in waqtigaas jadwalka noocaas lagu qabanayo. Waa in baarlamaanka uu ansixiyaa. Barkee waxa la ansixinayo waxa weeye maalin hebel waxaan la qabto ma la qaban karaa mase lama qaban karo in la yiraahdo. Baarlamaanka qofna keligii dictate ma uu samayn karo wax uma soo qori karo. Waxaana hubaala oo dhammaan inta taqaana baarlamaan muxuu ahay ay ugu ayidaysaa hal qof inta uu diidan yahay baarlamaanka doorashona kama dhici karto waxna kama dhici karaan. Sidaas daraaddeed guddoonka baarlamaanka ayaan rabaa inaan fariintayda halkan ugu diro. Yaay baarlamaanka kala qaybinin, yaay baarlamaanka laba gruub kala dhigin, ayagana yaay noqonin guddoon hal dhinac ka raran yaay noqon. Tan ugu muhiimsan waa taa guddoonka baarlamaanka waa xibin sharafeeda loo sii guddoon la doortay maaha inay lagu danaysto oo dad dan leey ah ay muxuu ahay dantooda ka fushidaan ma aha wax la aqbali karo. Ma aha wax haddii da'da lagu geeyay haddii xoogaa maskaxda ay cuslaatay waa goonigeeda takhaatiir baan u dilaynaa dad da'ir aan nooca hogaaminaya. Laakiin waxa aan leeyahay waxay tahay ilaa iyo hadda heerkaas nagama gaarin. Waxa aan rabnaa waxa weeye inay dhinac ka rarnaanin jadwalkii baarlamaanka doorashadiisa lagu geli lahay. Halkan ha keenaana ha ansixiyaan. Intaasaan rabaa inaan ku soo koobo. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxauu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.